weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka gobolka waqooyi bari ee dalkani kenya curashadii dowladaha ismaamulada dalkani kenya gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee kenya magaalada mandera ayaa waxa ay sameeyeen horumar dhanka bulshada sidoo kalena waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo horumar ay sameeyeen haddaba أحمد عبد الرشيد أيا وربحنتاس إنوغو سودياريي مغالا دا ماندير اسمامو الكماندير وحي كوهري انتا يسان دالانين دولة دا اسمامو لدى دالكا مغالا دا ماندير حارونتا اسمامو الكماندير وحي هيد ميل انساسو سي هرمر سنين ويهاريين امني درو يجد حمي بلسي حاد حال كسيدا سيو ووكب دالين يهي magaalada sawirkaas ka bedelanaya tusiinaysa magaalada ayaa ku tilaabsatay horumar dhinacyo badan taabanayo sida jidadka isbedeladaasi waxay soo jiiteen maalqabeyna ka soo jeeda deegaanka kuwaas oo iyagana bilaabay inay maalgashi ku sameeyaan meel aanan hore loo maalgashanin sida hoteelada casriga magaalada hadda waxaa ka dhisan hoteelo caalami ah kuwaasoo bedelay hoteeladii yaryara ee lagu yaqaynay magaalada baahida hoteelka aan u qarash gelinay sababtoo keentay waxaa ka mid ah maadaama county government awal bar la aqaananay imaaday oo devolutionka qayb ka mid ahaa waxaan ugu kalaftay inaan hoteel maadaama hoteelo noocan mandere horaan ay ka jirin inaan annaga hoteelada sidaan oo kale aan u maalgelino oo dhowaan mandera ayaa martigelisay shirar heer sare ah sida shirka ay isugu yimaadeen dowladaha soomaaliya ee kenya oo ay hogaaminayeen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dal ee monica juma iyo dhigeed axmed ciise cawad sidoo kale magaalada waxaa lagu qabtay shir heer qaran oo loogu hadlayay arrimaha xagjirnimada iyo wixii la xiriira kaasoo isku keenay gabanayaasha deegaanada laysku yiraahda NFD dadyooga ka soo jeeda deegaanada kale dalka ay u yimaadeen inay tababaro bixiyaan ayaa la dhacay isbedelada xagga hoteelada magaalada markii loo barbardhigo sanada ka hor This is the second time I'm coming to Mandera after a long period of time. The first time was in 2014. By then, the hotels were not very good. They were not very many and they were of low quality. But currently I'm surprised to find a hotel, the class of Granada, which is a four-star hotel, which has good quality service. I'm living in this beautiful hotel. They serve lovely food, from ugali to their meat soup, to rice, everything is lovely. Abdurrahim Sheikh waa madaxa rugta ganacsiga qaybta Mandera. Waxa uu bogaadiyay maalgashiga hoteelada. isagoo tibaaxay sida hoteelada ay uga qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha iyo bilicda magaalada hadda intuu devolutionka yimaaday wax badan baa isbedelay waad arkaynaa hoteelaha dhanka hoteelaha isbedel weyn baa dhacay ganacsatada maalgeleed reer mandera maalgashi weyn bay ka sameeyeen xaggan maxay ahayd hoteelaha taasoo aad u farxgelinayso shacabka reer mandera iyo ay kor u qaadayso dhaqaalaha countiga marka taasoo soo jiidayso ganacsatada meel kaleed hadday imaadaan ay isbedel ay ku arkaan oo waxaan dhahod u roon oo maxay ahayd hoteella oo tayo sare leh oo baahidooda dhan ay ka heli karaan environmentga inkastoo hoteelada ay horumar sameeyeen waxaan haddana meesha ka marneyn in caqabado fara badan ay weli hortaagan yihiin sida cabsi xagga amniga ah iyo in shaqaale xirfadley ah aysan joogin magaalada caqabadan kala kulna waxay tahay maadaama mandera u dhaxayso laba cuduud ka mid ah ethoobiya iyo soomaaliya xaggeeda amniga naftirkiisa oo saas u fiicneen waxay dantan ugu qasbaysaa inaan soo ijaarno askariyaal oon ilaalinahayn maalinti iyo habeenkiba oo ay ka mid ahay
اللح كمدي هاي ما هنا أي مشي إلى ليان مركا هاسن وحن أي كان يسا هنا أنا إيش هيك بوستك مسي العكتي والله بحن لها يسكورتي هنا كورن قطو دتك ديجانكا يا بدنا كوقات وقتي هذا فراقة إليه إنه تلاذني وحنا سيدو كلا كمرنين لن يرفع بدن أو يما إذا هو تلاذن سيأي سورا قروح بدن وقوغلان أحمد عبد الرشيد حاجي RTN مانديرا